رحيم أنا جو وقتك إن عن بخاميس كدية وحن سلام يا دمان ماذا هذا قرن كي تدوينا هل كان جوجا أو ماذا حينا جمهورية دوور ريو أنت أسكت إن شاء الله تعالى ورمتيت كي أنا دين آخرنا يا بسم الله الرحمن الرحيم شركة جلها وذاتشجع قرن كا أرمها دورشوين كا تدبي الله تنك بشمي لبكون يكوبي لباتن ورمتيت شر ماذا حد أي سوقي مادين ماذا هذا جلها وذاتشجع قرن كا oo uu shir gudoomiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha puntland saciid abdullahi deni madaxweynaha jubaland ahmed sheekh maxamed islam madaxweynaha koonfur galbeed abd al-aziz xasan maxamed laftagreen madaxweynaha galmudug ahmed abdi kaari qorqor madaxweynaha hirshabeelle cali abdullahi xuseen cali guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho umar maxamud maxamed filish shirka ayaa ka dhacay magaalada muqdisho socdayna 22kii ilaa iyo 26kii bisha May 2022 golaha wadatashiga qaranka ayaa si qoto dheer uga dooday xal u helista caqabadaha fulinta heshiiskii 17kii September 2020 ee hanaanka qabsoomidda doorashada hay'adaha dastuuriga ah ee federaalka Soomaaliya golaha ayaa sidoo kale dib u eegis ku sameeyay soo jeedinta guddiga farsamo ee baydhabo 16kii February 2020 si ay u meel mariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa kow tubta xallinta cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer labo xal u helidda guddiga maamulka doorashada Soomaaliland saddex hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo afar hirgelinta qoondada haweenka shan jadwalka qabsoomidda doorashada golaha ayaa sidoo kale ka wada hadlay qodobada ay u arkeen inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka kan doorashooyinka iyo qariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya haddaba golaha wadatashiga qaranka iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay'adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacda si nabad ah wadar olgol ah dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed waxay dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda kow tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka a goluhu wuxuu go'aamiyey iyada oo la tixraacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee baydhabo in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiga guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo saddex maalmood gudahood ah si loo beddelo waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan ba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddeymaha xogtaas wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo laba maalmood gudahood ah ca guddiyadu waxa ay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan qodobka labaad xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Soomaaliland golaha wadatashiga qaranku wuxuu go'aamiyey a ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Soomaaliland isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ba guddoomiye cabdi xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Soomaaliland seat hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee fit iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka qodobka saddexaad hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyay ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga madaxda golaha wadatashiga qaranka ayaa xeeriyay soo jeedinta guddiga farsamada ee baydhabo 16kii February 2020 ee tubta xallinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharay haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey a golaha wadatashiga qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubaland ba
golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca golaha wadatashiga qaranka wuxuu go'aamiyay abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharay iyaga oo si dhow ula shaqeynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharay iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiskan. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharay ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhabo. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tan jawiga qabsoominta doorashada Garbaharay muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Dhinaca amniga doorashada Garbaharay, golu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharay si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta iyo goobta ay ka dhacayso doorashadu, in guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee la soo magaca ee ay soo magacaawday Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada ergada iyo musharrixiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo si loo helo amni la isku halayn karo muddada ay doorashadu socoto. Goluhu wuxuu go'aamiyay in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadaynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib. Qodobka 4-aad, amniga doorashada. Golaha wadatashiga qaranku waxay go'aamiyeen in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood mas'uulna ka ah amniga doorashada uuna hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnana ay ka yihiin taliyaasha booliska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo taliyaha booliska AMISOM. In guddiga amnigu diyaariyo ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Soomaaliland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee labada heer in aanay ku milmin faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. In guddiga amniga doorashadu ay warbixin joogto ah siiyaan golaha wadatashiga qaranka si ay go'aan uga gaaraan habsami u socodka ama xallinta xaaladaha taagan ee doorashada la xiriira. Qodobka 5-aad, hirgelinta qoondada haweenka. Goluhu wuxuu isku raacay iyadoo la tixraacayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in la ilaaliyo qoondada haweenka ee labada aqal. 6. Jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha wadatashiga qaranka iyadoo la xeerinayo dib u dhaca ku yimid waqtigii loo asteeyay qabsoomidda doorashada federaalka ee 2020-2021 wuxuu go'aamiyey in doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahood ah sida ku caddayd soo jeedintii heshiiskii ama arrintii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo. In guddiga maamulka doorashada heer federaal ee FIT ay soo saaraan jaangooyinta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada oo ku dhisan muddada ku xusan xarafka A. In guddiga heer dowladaha xubnaha ka ah SIT
ay diyaariyaan jadwal u gaar ah qabsoomidda doorashada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah si waafaqsan jawiga jadwalka guddiga heer federaal. Qodobka toddobaad, jaangooyinta wada shaqaynta golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ka mas-uul ah fulinta heshiiskan iyo ka shaqaynta amniga guud ee dalka iyo kan doorashooyinka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in ay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hannaanka qabsoomidda doorashada laguna xallinayo wixii cabasho ah ee ka dhasha hirgelinta doorashada. Sideed, khariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu si qoto dheer uga wada hadlay go'aanna ka gaaray in la dejiyo khariidada qorshayaasha mudnaanta leh ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyada oo la tixgeliyey in muddo 2 sano gudahood ah lagu dhammaystiro dhammaan qorshayaasha horitabinta leh. Goluhu wuxuu go'aamiyey in ay si joogto ah uga wada shaqeeyaan hirgelinta khariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku lifaaqan heshiiskan. Qodobka sagaalaad, mahadcelin. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu u mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya doorkiisii hoggaamineed iyo fududaynta shirkan. Goluhu wuxuu saamilayda siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa doorkii ay ka qaateen gaarista heshiiskan iyo xallinta khilaafaadkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Goluhu wuxuu sidoo kale beesha caalamka uga mahadcelinayaa taageerada ay la garab joogaan dowladda Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Waxaan marka idin kor marayaa lifaaqa halkan la saxiixay ee quseeya arrimaha mustaqbalka insha Allah ama khariidada dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Si loo dhammaystiro dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka ah loogana gudba caqabadaha soo noqnoqday ee khilaafka siyaasadeed, waa in madaxda loo doorto hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka wada shaqeeyaan adkaynta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay si midaysan uga shaqeeyaan xasilinta iyo adkaynta amniga guud ee dalka si dalku uu noqdo mid la jaanqaadi kara dunida inteeda kale. Haddaba si loo gaaro mabaadi'da kor ku xusan, goluhu wuxuu isku raacay hirgelinta khariidada qorshaha masiiriga ah ee mudnaanta u leh dowlad dhiska Soomaaliya sida ku cad shaxda hoose. Shaxdu marka waxay ka kooban tahay qorshaha, faahfaahinta, muddada hirgelinta iyo cidda mas-uulka ka ah insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geeddi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, in la dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin 2 sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go'an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hannaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo, loona diyaariyo in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Soomaaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay heshiis ka gaaraan hannaanka wada shaqeyneed waa hannaanka wadahadalka arrimaha Soomaaliland. In lagu gudagalo wadahadallada Soomaaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha August 2022. Qodobka afaraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka. Dib u heshiisiinta. In dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka,
in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono insha Allah. Qodobka lixaad, deeqaha iyo deyn cafinta, in laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya. Toddobo, hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod, in dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doorashada qof iyo cod, in la dhammaystiro geeddi-socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada tirakoobka, xuduudaynta dhaqaalaha iyo agabka, hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambeyn 2023. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa mahadsantihiin. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga.